Saladin Tawawin ee gobolka Awdal ayaa maanta baaqay la dhaano ku wajahan abaaraha ka jira gobollada galbeedka Soomaaliland. Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Sultan Ibraahim Jaamac Samatar Saladin Cuqaal iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa waxay cadeeyeen dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay gobollada bariga Soomaaliland ee abaartu waxyeelada u geysatay, isla markaasina xoolahoodii ka dhamaysay ee ku sugan gobollada galbeedka Soomaaliland. Dadkii deegaanka hore ugu noolaan jiray ay qarka u saaran yihiin, dadkii iyo dunyadiiba isla mid noqdeen. Haddaba hoggaanka dhaqanka ee gobolka oo ka hadlaya arrimaha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan soo jeedin oo xukuumadda aan u soo jeedin in xaalad degdeg ah, xaalad degdeg ee la geliyo dalka oo wax walba inta la dhigo loo dhaqaaqo sidii dadka loo samaysta bixin laha. Wax qabta oo dhan ay shiriso oo wax kasta inta la dhigo gurmad degdeg la galo. Maanta waxay taagan tahay biyo la'aan ba tahay, maalin walba waad arkaysaa boqolaal kun oo foosto oo booyadaan la dhaamin, waxba qaban maayeen booyad xoola loogu dhaamiyey iyo dad maxamed sarso. Waxaan ka codsanayna gobollada galbeedka laftooda inay iyaguna dadaal kale ay muujiyaan sidii dadka loogu gurman lahaa. Maanta meel xun bay maraysaa, waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa fadhiga ha laga kaco, ha la gurmado, dadkeennii baa le'anaya, xoolihii way dhammaadeen, aynu badbaadino dadka. Dadka ha la badbaadiyo, fadhiga ha laga kaco, gurmad ha loo kaco, anaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hooba inaanu ka qayb qaadano gurmadka loo gelayo abaaraha ku habsaday bariga Soomaaliland. Arrintaa iyadaa cid kasta oo codkayga maqlaysaa in loo gudbado, dadka abaaraysan loo gurmado, gaar ahaan bariga loo gurmado oo Hargeysa laga bilaabo ilaa Lascaanood, ilaa Haysmo, inta u dhexaysa runtii gurmad laxan loo fidaan ugu baaqaynaa. Waxaan maqanaysaa Ilaahay ka baryaynaa oo runtii inuu horreysiye ay ahayd rabxaddiisa, inuu isaguma wax gaari kare, inuu yahay rabxaddiisa. Aan Ilaahay ka baryaynaa oo runtii ahaa ahayd inuu horreysiyo kala baryaano inuu Ilaahay yahay. Laakiin maanta ururka iyagan iyo soo fadhiga iyagani waxaan ku baaqaynaa in fadhiga laga kaco, qof Ilaahay wax roon siiyey iyo Ilaahay qof wax yar u siiyeyba inay fadhiga laga kaco. Oo arrinta iyada gurmad xaalada ummadda loo fidiyo, dhammaan abaaruhu way wadayaan dadka, laakiin waa la isdhaamaa. Waxa weeye intaan carabka ku dhuftay xoolo laga iibsanayaa ma jirto, xoolo u noolina runtii ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan hadal ku soo gunaanadaya waxay ka duqayda iga dambaysay, waxaan baaqi baaqaygu yahay wax cid fadhi wax loo fadhiya meesha kama muuqdo, lagama arkayo, lagama maqlayo. Arrintaa iyada gurmad xaalle ha loo kacabaan leh. Inkastoo Soomaali meel kastoo joogtaba ku dhacday, haddana waxaynu leenahay fadhiga laga kaco, ha la gurmado, nin walba wuxuu haya ha bixiyo, dowladduna heegan ha geliso. Hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaale tahay iyo hadday amar tahayba, waxaan leenahay fadhiga laga kaco. Intii gurmad la gelaya ha laba laban, ha lagu daraalnahay allabari, allabari dadka lagu wacyigeliyo. Deeraha galbeed nahay, salaadintii galbeed iyo cuqaashii waddanka haddaan nahay, aad iyo aad baan leenahay dadaalka dowladdu ay ku jirto ha kordhiso. Haddana waxaan leenahay gobollada galbeedka, ninka aawa raashin yar karsanayo, ninka aruurtiisa raashin yar u karinayo, ninka biyo yar aqalkiisa yaalaano, waxaad xasuusnaataa walaalkaygu inuu dhibaataysan yahay, uuna biyonahayn baadnahayn, taa ku darso oo xasuusnow. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maalin kasta gurmad deeqo la gaarsiinayo, ayaa waxay u baahan yihiin in loo gurmado dadkaasi dhibta abaaruhu noloshoodii saamaysay. Wacadar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.